kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha email kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia kadib markii uu dhicisoobay afgambi ay soo qorsheeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan baa la yiri ciidamada dalkaasi Ethiopia inkastoo dawladda Ethiopia ay ku tilmaantay fallaaga gaara oo taabacsanaan idhaahday xoogagga faano ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa faana oo ka hadashay xaaladda cakiran ee dalkaasi Ethiopia afgambiga dhicisoobay iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia Burhanu Jura oo shirinaya ambaba la hadlayay saraakiisha ugu sarsareysay ciidamada makalakayaaga ayaa canaan iyo hanjabaadba isugu daray ciidamada dalkaasi Ethiopia haddaba warbixinadii ugu dambeeyay iyo weliba taliyaha guud oo siiyay waraysi aan idhaahday laanta afka Soomaaliga ama idhaahday BBC da ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia haddaba warbixinadii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka waxa ay la faaqidi doonaa saaxiibka Dr. Shido oo asagoo indhaha ku hayay xaaladda cakiran ee dalkaasi Ethiopia Dr. Shido soo dhawow waa dhawaay saaxiibi haddii aynu bal dul istaagno afgambigii dhicisoobay kadib horta bal soo u dhacayo de faahfaahin ba hadda laga hayaa waxa la yiri ciidamadani inay galeen oo ambaba isku urursanay kaniisad baa la tilmaamay Burhanu Jula BBC buu la hadlay wax badan baa soo baxay faanada lafteedu waa ay ka hadashay marka maxay u muuqataa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colonel Frogodow magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia xaaladeedu waji kale ayay gashay sidii uu Colonelku moodayay amaankeeda si aan ahayn ayayna noqotay markii ay ciidamada sirdoonku ay sheegeen inay gudaha magaalada laga wado abaabul ciidan oo afgambi oo inqilaab laguna doonayo toos in loo beegsado madaxtooyada dalkaasi kadib howlgallo ay fuliyeen ciidamada militariga dalka Ethiopia ayaa xaafado ka tirsan magaaladaasi lagu qabtay ciidamo aad u tiro badan oo hubeysan oo u diyaarsanaa inay amar oo kaliya qaataan toosna ay uga dhex dagaalamaan caasimadda dalkaasi dawladda Ethiopia waxay sheegtay laba kaniisadood oo ku yaala magaalada Addis Ababa xaafado kamid ah in lagu diyaariyay ciidamo gaaraya ugu yaraan 70 oo dagaalyahana kuwa kaleeto oo ka fogeyn maartay madaxtooyada ama militariga kamid ahna ay qudhigoodu ay reebeen hawsha markay bilaabato inay qaybtooda ayaguna ay ka bilaabaan magaaladan is dhaxyaac badan ka yimaado markay xabadu ay bilaabatana qolo walba halkeeda inay halkii xabadii ay ka sii bilowdo oo gabi ahaan magaalada khalkhal siyaasadeed weyn la geliyay iyo jahawareer oo xataa militariga caadiga ee xiriis joog inuu markaas soo baxo hawshu ay noqoto yaa maali jiray marka qolo walba meesha ay ka afuufta baash waan garanay marka intaan la afuufin raggan meesha lagu ururiyay marag faana aba marag ciidamadii makalakayaaga ee militariga dalkaasi Ethiopia ka tirsanaaba ma maleeshiyaad ka madax bannaan oo amxaarada ah ma Tigreeb horta yihiin dawladda Ethiopia waxay sheegtay inay nimankan faana yihiin una ka dambeeyay Iskandar Nega oo ahaa ninka buuraha ka soo qayliyay hanjabaada culus soo diray Colonelka ugu hanjabaya in ay gacanta ku dhigi doonaan oo dalkana iskaga baxo ciidamaduna ay u diyaarsan sidii ay sabay ku tagi lahaayeen Colonel ninkaas ahaan jiray wariyihii hore ahaan jiray Mareykankana ka yimid haddana u bareeray inuu naftiisa u horo sida qoomiyadda Axmaarada gabi ahaan bay xukunka ula wareegi lahayd una soo dagaal tagay ninkaas ay lagu eeday oo dawladdu ku eedaysay marka nimankan la qabtay waxa la leeyahay iyagoo kaliya ama dawladdu ay leedahay nimankan kaniisad baa la geeyay markood horta kaniisada la geeyay uniform kalka lagu geeyay hub culus baa halkaas loo geeyay waxa la rabay inay xabada bilaabaan xabada markay bilaabaan waxa la leeyahay qorshayaalka waaweyn baa jiray oo ciidamada militariga marka qayb kamid ah ka qaataan ay qudhigoodu ay ciidamada militariga ay dagaalka toos soo galaan oo la saftaan oo la dhahaan waxa dagaalamaya waa jamaad ciidanku ay dagaalka toos u galaan oo Colonelka meesha lagu jabsado oo wala dhahaba ciidanka xiriyaha joogaba ay qudhigooda xabada meesha ay xabba madaxtooyada soo saaraan ay qudhigooda madaxtooyada soo aadan ayagoo dhahaya waxaan la dagaalamayna kuwi Colonelku meel kaga dhacaysay uu garan waxa uu meesha ka carro oo bilka u dhaho ayay rabeen marka already dawladdu waxa ku dhawaaqday barnaamijkii inay fashilisay way ka hortagtay 70 ay gacanta kuwa kale ay ku daba jirto dawladdu waxay leedahay nimankan waxa hubka geynay ciidamada dawladda qayb kamid ah ayaa geynay qorshe shirqool oo weyn oo inqilaab buunaha ma ahayn qorsho inay kooxo faana inay Addis Ababa ka dagaalamaan oo gudaheeda xabada ka ridaan la laayay marka dambe sidaan ay ku imaan baashu waxay ahayd qorshaha yaa bilaaba baashorta yaa bilaaba
وحبط وهر سورت بالكذا yaa rida yaa ahayd marka nimankan oo la keenay oo 700 wiil oo dagaalyahanna oo jibada meel ay ka dagaal galeen waa dareemi kartaa culeyskeeda mid kale caasimada hadii lagu dhex dagaalamo ha ma 7 nin ma yara indhaha caalamkana way soo jeedin lahaayeen isbedel weyn way ku sameyn lahaayeen dagaalka ka socda miyigaasi ay ku dhamaanayaan haya marka qoladani waxay leeyihiin dagaalka ayaa la rabay inay u bilaabaan oo hatta waxa la xaafadaha dhalinyaro badan oo dhar cad lagu diyaariyay oo la rabay inay qudhigoodu ay markaas ku soo beeraan inay baashu dhacdo baa la rabay 7 dagaalyahan meel ay jilibka dhigtay waa dareemi kartaa oo u diyaarsan inay naftooda inay dhintaan u diyaarsan waa dareemi kartaa dalka waji kale u yeeli karaan oo xaaladu nooc kale ay noqon lahayd Itoobiya lamoodii aan ahayn noqon lahayd laakiin wali qorshe uu taagan yahay dawladdu waxay leedahay waxa hadlay taliyaha military dalka Itoobiya waraysiga BBC afmaari ku aashuusiyay wuxuu yiri afgambi ayaan fashilanay yiri dambigaana waxa iskale Iskandar Neega ciidamada aan qabanay dhamaantood waa axmaar yiri uniformka military ayaana loo xidhay waxayna ahaayeen faano yiri waa dhalinyaro la soo hubiyay waxayna reebeen dalka inay khalkhal galiyaan ay reebeen yiri kuwa kale oo dawladda ku jira oo arintaas garab ka siinay way jir wali baaritaankan wadnaa yiri marka qolada oramada godkooda iyo biyo ugu soo galay godkooda ay biyo ugu soo galay axmaarada ayaa waayada ugu dambeysay waxay baraha bulshada ku qorayeen magaalada Addis Ababa anaga u badan haddaba dhaqaaqano korneelku ma joogay meesha kuwa naga dagaalka ku jira meesha ku sii sugayna waxa soo qorayaan laakiin hawlo culus ayaa ka soo codsawa waa gartay ragii marka ma laga qabtay hub fara badan baana oo hubka waliba casriga darandoor ugu dhacayna meesha ayaa laga soo saaray baa leeyahay marka ragii gacanta ma lagu dhigay seeda la yiri ragii 70 gacanta ayaa lagu dhigay oo dawladdu gacanta ay ku dhigtay muuqaaladana way soo bandhigtay oo kaniisad baa lagu qabtay laba kaniisadood ay tababar ku kala qaadanayeen oo hubkan loogu qiiminayay sida wax loo rido qoryaha loo waxba iyo bambo gacmeed si loo tuuro hubka hoobiyaasha loo garaac marka ugu horeysa fariisimaha meelaha uu reserve ku dhow yahay madaxtooyada loo garaaco khalkhal loo galiyo kuwa ay u yihiin inay marka baashu isla dariyaanto inay qudhoodu goobta ka soo geeyaan qorshe weyn oo isla xidhan wuxuu hal mar wadanka mugdi la galiyo waa laakiin dawladdu waxay leedahay 7 kana waa ka takhalusnay hadda caasimadana waxa heegan baa la galiyay hay'adaha amniga waxa la yiri in telefoonada dhageystaan oo bal wixii dambe ee ka ta xaaladda dalka gudiis hadaad ka hadasho barnaamijkii maanta dhacay saacadaas lagu lakiyo dalka gudiis lagama ma hadli karaba totally ba caasimadda dhan heegan baa la galiyay dadka dhan telefoonada damiyaan baa la yiri baaritaana socdeen marka hawl waxa la galay dangerous dalku galay marka korneelka ayaa sagal rabaa sidoo uga meedhan lahaa waa garanay faana iyadu ma ka hadashay arintan oo maxay iyadu ay ka dhaheen faano way hadleen laakiin hadda dawladdu barnaamijka ay ragga qabatay faana meena ka hadleen laakiin faana si kale u hadashay faana waxay sheegtay inuu dagaal culus gobolkooda ka socdo ciidamaduna ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa uu korneelka meesha ka tago waxay dhaheen dagaalkan ma hakin doono dadka Itoobiya dhammaan badbaadin axmaar kaliya hata meena sheegay waxay dhaheen dalka Itoobiya ayaan badbaadinaynaa annagu waxaan u dagaalamayna dalka Itoobiya waxaan lagu soo biiraya dhalinyaro aad u da'yar oo qoomiyad kasta la weeleen hadana dagaalku soo biiray markii waxa uu weeday meedan faano axmaar ayaa dagaalka ku jirtay laakiin maanta waxaan helnay dhalinyaro aad u da'yar oo qoomiyada dalka Itoobiya oo inay faano u taagantay difaaca dalka iyo badbaadada dalka ogaaday ku soo biiray dagaalka marka qorshe waxaan wadnaa dalka lagu badbaadinayo qorshe ma qoomiyada axmaar kale lagu difaacayo waa qorshe dalka Itoobiya lagu badbaadinayo qof kasto Itoobiyaan faano iska soo xaadiri kara gobolka axmaarada iman kara ciidamada ku soo biiri kara dagaalkan si wada jira loo galay Itoobiya dhan baa lagu badbaadinayaa ma aha mid axmaar loola dalnay dad baa wuxuu dawladda ayaa siyaasad waxay dadka ka dayiri faano inay qolax jira tahay in axmaar oo kale